kulankan wacyigelinta ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka bulshada waxana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jawhar qaar ka mid ah bulshadii kulankani ka soo qayb gashay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dadaali doonaan ka shaqeynta guud ahaan nadaafadda magaalada tani Jawhar gaar ahaan xaafadahooda wax fiican sheegitaanka waa taqaan ma tiyashin hadda waxa leh maamulka gobolka iyo kan degmada iyo duqo magaalada saddexda saarto balka mas'uuliyadiisa iskana oo intaan kale oo kaabiyaalana leey nadaafadaas iyo waxa ku hoos jiro diyaar aan u nahay raali aan ka nahay umada wax laga qabtay nadaafadana waa ku dadaaleyna haddana waa in la daba socdo dadkan xafaayadaha iyo wax walba meelaha dhigaayo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka iyaga naftirkooda waa run een nadaafadi qof aniga hadda kula hadlay waxaan wacyigelin ka socdo ururka AMC waxaan u qaabishanahay wacyigelin waxaan tagnaa guryaha een sida hooyada dhalaanka naas nuujinta nadaafada intaas dhana wacyigeli u nahay aan ka saacidnaa maxan kora bulshada gobolka aan dhinaca kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makran ayaa bulshadii kulankaani ka soo qayb gashay waxa uu kula dardaarmay in ay ka hortagaan waxyaabaha caafimaad darada keeni kara hadaanan anaga sida aan uga fikirno nolosheena sida aan uga fikirno qotoliyoonkeena sida aan uga fikirno ilmahayna iyo caruurteena iyo waxa anaga nolosheena ku saabsan hadaanan uga fikirin wadada aan marayna iyo guriga aan deganahay iyo dhinciisa waxa maartan ku yaalo hadaanan uga fikirin waxa wanaag ah imaahay ma jiro qof kasoo anaga nagamada subaxda hadduu soo kaco waxa uu maleeyaa inta soo haabto macaawisa soo hor iyo magaalada maadiye waa horta inuu qubaysoo wajiga iska dhaqo oo nadiifiyo soo nadiif magaalada soo aado waxaad ogaataa nadaafadaadu u baahan tahay guriga hortiisana waa u baahan haddii guriga hortiisa wasaq taalo guriga naftiisa wuxuu rabaa subaxda hadii la soo kaco in wax qashin oo yaal meesha laga xaqa sidoo nadiif u noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay in sanad waliba markuu wabiga Shabeelle uu ku fataho deegaanada Hirshabeelle uu dilaaco cudurka shuban biyoodka oo hadda ay isbitaalada la jeefaan tiradad ahi cudurku wuxuu soo ritay oo shala intii ugu dambeysay wuxuu ahaa xadi intii u dambeysay wuxuu ahaa 177 qof maalintii xadi waxa ku jirtay 520 qof dadka ku dhintay ugu horeeyay qof waayeel uu ahaa qof waayeel ahaa ku dhintay isbitaalka kadibna waxa ka dambeysay laba caruur ah oo midna ayadoo gurmadti lagu jiro ambalaasta uu ku dhintay midna isbitaalka uu ku dhintay dhimashada ilaa hadda waa la tacaalaya laakiin waxaan idin ka codsanaynaa inta qofku uusan fuuq bixin xaafadaha inaan lagu hayn oo la soo wado oo horey isbitaalka laga geeyo Cali Talya Abdi Shabeelle TV Jawhar